Assalaamu calaykum dhammaan dhalinyarada dheesha gameka eFootball. Maanta waxaan idin wadaa update cusub. Update-kaas oo ay shirkadda soo kordhisay FIFA World Cup 2024 oo aad markaasi ka faa'iidi doonto koonis aad u fara badan. Haddaba dhalinyarada aan markaasi fahansaneyn ayaa waxaan doonayaa inaan fahansiiyo ama dhalinyarada iga soo codsatay inaan markaasi si faahfaahsan aan uga soo hadlo. Okay, intaan barnaamijkeena gudagalin waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan subscribe, like, comment, share wax walba noogu dhufato muuqaalkan aad share gareyso si meel walba u gaaro. Okay, haddaba meeshan kalena waxaa ku cusub managerka waxaa ku cusub maxaa la dhahayay Steven Gerrard ayaa ku cusub oo aad markaasi tababar ahaan u gadan doonto. Okay, FIFA World Cup hadaan ku dhufano waa meesha aan rabno inaan hadda ka hadalno. Okay, adiga markaas sidaan ugu dhufato halkan continue ay tahay Inter ayay kugu soo bixi doontaa. Ani hore u galay waxa u jeedaa in 7 beri uu markaasi yaali doono. Okay, koonis badan ayaad ka heli doontaa haddii aan qaabka aad sameynay aad sameyso. Okay, marka sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa, khadkaagii ayay ku xiran tahay. Markuu sidaan kugu soo saaro FIFA World Cup 2024 hadda waxaa ii dooran naadi ahaan France ayaa ii dooran. Saa u jeedoba France ayaa ii dooran rule 2, rule 1, rule 2 ilaa rule 3 ayuu leeyahay oo aad markaasi ciyaaraysid. Okay, hadda sida u jeedo saddexda rule ayaa ku tusaya. Marka saddexda rule marka sida u aragto wuxuu ku siinayaa France hadda dooratay naadigaaga hadduu kaalinta koowaad uu ku dhameysto waxaana noo qiibin doonaa 400 milyan oo koonis ah. Haddaba kooniskaas sida u fara badan waxaa la siin doonaa qof walbo oo markaasi France soo doortay. Okay, rule 1, rule 2, rule 3 waa ciyaari kartaa. Marka dhalinyarada aan fahansaneyn ayaa waxaan doonayaa inaan fahansiiyo. Okay, haddaba France iska dooro. France ayaa markaasi kaalinta koowaad ku jirto. Rule 1 hadda ku dhufto saddexdan ama labadan ayaa lagu soo saaraya. Tan koowaad hal ciyaar inaa badiso, tan labaadna hal ciyaar inaa badiso kadib ayaa lagu furaya. Rule 1 sidaas ayaad ku furatay. waxaa ku soo haray rule 2. Rule 2 marka ku dhufato asina 3 ayuu ku siin doonaa. Tan ugu dambeysana 6 boontis ama 6 dhibcood ayaa laga rabaa. Tan labaadna 3 dhibcood. Tan koowaadna bareejo hadaa gashay xitaa 1 dhibcood laga rabaa. Okay, marka sidaas u fahantay oo aad markaasi u baratay rule 3 aa soo haray. Saa u jeedo waxaa la furi doonaa bishan aan had ku jirno 18deeda 3 saac ayaa la furi doonaa. Marka kooniska sidee ku qaadan doona sida aad u jeedaan France waxay ku jirtaa kaalinta koowaad. Number 1 ayaa agteeda ku qoran. waxaana soo dooratay 12 milyan oo qof ayaa markaasi soo dooratay. saa u jeedaan France ayaa markaasi kaalinta koowaad ku jirto. mucaashaqiinta markaas soo doortay France ayaa loo qiibin doonaa 400 milyan oo koonis. hadda kaalimaha aan aragno kaalinta koowaad waxaa ku jiro France. saa ku sheegay waxaa soo dooratay 12 milyan oo qofood ayaa soo doortay. Argentina ayaa kaalinta labaad ku jiro 8 milyan ayaa soo dooratay. Paris ama Brazil ayaa kaalinta labaad ku jirto 7 milyan ayaa soo dooratay. England 7 milyan ayaa soo dooratay. Spain 6 milyan. Portugal ayaa 4 milyan soo dooratay. adii kaalmaha hoos ay u soconayaan ilaa 20 camal weeye. marka kaalinta koowaad ayaa zaid loo qiimeynaya ilaa ay kaalinta labaad, kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad. marka hadda kaalinta koowaad waxaa ku jiro France waxaana loo qeybin doonaa 400 milyan oo koonis. haddaba ka faa'iideyso kooniskan aad u fara badan. haddii aan ku tusiyo sidaan ay kugu soo bixi doonaa kaalinta koowaad saa u jeedo waxaa la siin doonaa 400 milyan oo koonis. kaalinta labaad saa u jeedo waxaa la siin doonaa 250 milyan oo koonis. kaalinta saddexaadna waa sida u jeedaba waxaa la siin doonaa koonis dhan 100 milyan oo koonis. haddaba waxaa ugu badan kaalinta koowaad oo markaasi la siin doono 400 milyan oo koonis la siin doono iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. kaalinta afraad waxaa la siin doonaa 25 milyan oo koonis. kaalinta shanaad waxaa la siin doonaa 20 milyan oo koonis. waxaa loo boodi doonaa kaalinta tobanaad waxaa la siin doonaa 3 milyan. haddana waxaa loo sii boodi doonaa kaalinta 15aad waxaa la siin doonaa 2 milyan oo koonis. haddaba haddii aad kaalinta koowaad naadiga ku jiro aad dooratay waxaad heli doontaa 400 milyan oo koonis. haddaba
ogow adig kaliya laguma siin doono 400 milyan oo koonis adig iyo qof walba oo soo doortay ayaa la idin qiibinayaa soo dhawaada